isagina waxa uu dhashay sanadkii 1899kii waa ninka aynu badankeena u naqaano inuu ka mid yahay dadkii ugu garaadka sareeyay ee koonka soo maray. Garaadkiisa, aqoontiisa iyo waxa uu dunida ku soo kordhiyey waxaa ku lamaana guuldarooyin badan oo uu ka soo gudbay. Markii uu dugsiga ku jiray waxa uu la daalaa dhici jiray barashada qoraalka iyadoo la aaminsanaa inuu qabo xanuunka loo yaqaano dyslexia oo ah khalqal ku dhaca hanaanka akhriska iyo qoraalka. Waxa uu ahaa qof aan ku fiicnayn waxbarashada, waxaana taas ku caddaynaysa waxa uu 16 goor ku guuldareystay inuu ka gudbo imtixaanka uu ku geli lahaa dugsiga Swiss Federal Polytechnic oo ku yaalla magaalada Zurich. Kuma uusan istaagin halkii oo kama hadhin waxbarashadii ee dugsigii aakharkii dambe uu galay, balse intii uu jaamacadda ku jiray waxa uu la taagdarnaa waxbarashada kuna dhawaaday inuu isaga baxo jaamacadda. Waxa uu darajooyin hoose ka keeni jiray duruusta iyo culumta uu jaamacadda ka dhigto. Aabihii inta aanu dhiman waxa uu aaminsanaa in wiilkiisu yahay mid khasaaray, taasoo Steiner ku keeni jirtay niyad jab aad u weyn. Markii uu jaamacadda dirkii kaga qalinjibiyey waxa uu la yaabanaa ama uu ku wareersanaa halka uu gaari doono iyo sida uu noqon doono. Aakharkii waxa uu helay shaqo caymiska iibgeyntiisa, isagoo guri kasta oo deegaankiisa ah garaacay si uu u iibgeeyo caymiska uu ka howlgalayay. Muddo 2 sanadood ah kadib waxa uu shaqo ka helay xafiiska Patent Office oo ah meel lagu aruuriyo waxyaabaha cusub ee la ikhtiraacayo. Waxa uu ka noqday caawiye imtixaan Patent Examiner, waxaanu qiimeyn jiray codsiyada alaabaha kala duwan ee xafiiska soo gaadha. Dabcan qofka aad arkaysaan caqabadaha iyo guuldarooyinka soo wajahay waxa uu dunida aakharkii ku soo geeriyey taariikh aan ilaa hadda harin, gaar ahaan cilmiga fisikiska iyo xisaabta physics and math. Sidoo kale waxa uu inaga caawiyey inaan fahanno sida cilmiga dunida yaala u shaqeeyo. Waxa uuna sameeyey ama fikradahooda lahaa shuruuc hadda lagu dhaqaajiyo cilmiga fisikiska. Waxa uu noqday falyafuus falsafadaha siyaasiga ah ay ka soo burqadaan. Waxaanu sanadkii 1921kii ku guuleystay billadda Nobel Prize. Waxa uuna bilaabay aragtiyo muhiim ah, waxa uuna intaas oo dhan ku kasbaday dadaal iyo horumar. Aqoonyahan kasta oo waxbarta wuxuu yaqaanaa Einstein waa uuna dawo fadhiistaa cilmi badan iyo maskaxda uu lahaa awgee. Waxaana maanta halkaas kusoo gabagabayneynaa taariikh nololeedkii koobnaa aana ka diyaarinay aqoonyahanka dhanka fisikiska iyo xisaabta Albert Einstein. تبقى كل تنبؤ حائلك يا جدعينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.